Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti waan daawadayaal meel kasta oo codkayga muuqayo baydi ka soo gaarayo. Daawadayaal waxaan soo gaarnay amintii aan isoo gudbin jirnay warkayga galabnimo. Waad kala socotaan telefishanka Star xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxay idin la socodsiin doontaa hadii ay baa awood leeyahay qoraada aniga oo Khadra Cabdi Haybe. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Akaadamiyadda Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliland oo magaalada Hargeysa ku qabatay kulan saddexda xisbi ku saxiixayeen qaadashada kaarka codbixinta. Qaar ka mid ah shirkadaha layrka oo cabasho ka muujiyey Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo ay sheegeen inay shirkad u xidhi doonto layrka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland oo ku dhawaaqday inay keentay caws loogu talagalay xoolihii ay abaartu saameysay. Dhanka caalamka idinka haynana waxaa ugu waaweyn daawadayaal doorashada madaxtinimada Faransiiska oo weli socota. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon leh, balse intaynaan u gelin faahfaahinta qodobadaasi aynu ku wada nasanno qadar xayeysiisa.